تعوضي الكسر اللي وادع على نسيد الميديا فضلا هدي انو قل عصبتها سبسكرايب سارة كم بيلغ فرو ورد كيو قدن بيي ورد دك دك وهي امكا كسوات بحيا حرون تحالنا اما قال دي مقدشة المس المي او لقول احد لي حرون تحالنا اسلام مركاسنا جبر عنا او رأي المان اسلام مركاسنا لشيق يو ان اي حال كاس كو غيريوتي خابك او غيريوتي يسوابت على اي ايار اللي احبت اي اكو دعبها زي اشي ما حالنا اي كدن بيسي او اي دقيهين ان عدانك يو امسوم يو مريكن كدن ما بي دقيهين dadka saaxiibka la ah dawladda federaalka Soomaaliya ayaa la leeyahay hase yeeshee waxa naxdin ah oo umada Soomaaliyeed ay leeyahay biyihiin qaab uu dhimaday hase yeeshee warar yar oo dheerada ka soo baxay inkastoo faahfaahin dheerada laga haynin Elmas Cali Ahmed oo ka tirsan qoyska caanka ah ee reer Elman ayaa ku geeriyootay gudaha xarunta xalane ee magaalada Muqdisho sida ay sheegtay goob joogayaal ama ay sheegay goob joogayaal iminka ku sugan halkaasii hase yeeshee ilaa iminka dawladda federaalka Soomaaliya si rasmi ah loolama wadaagin oo maxay yeelay wali meydkeedii ayaa la baarayay qaabkii uu dhimaday Elmas ayaa sida sheegay waxa ay ku dhacday xabad inkastoo aysan wali cadeyn xabada qaabkii ugu dhacday haddana waxa wararka intooda badan ay sheegayaan inay ahayd xabad wiifto ah oo kaga timid dhanka iyo magaalada Muqdisho hase yeeshee xarunta xalana oo ah meel aad weyn isla markaasina ah wax walba oo ka socda aan la ogaan karin maadaama ay tahay meeshaasi meel gooni u ah ajaanibta xaggaasi degan hase yeeshee wiifto ayaa ku dhacday ayaa la leeyahay ee u dhimatay Elmas ayaa horay u ahayd xoghayaha koowaad ee safaaradda Soomaaliya Kenya waxay hadda ka tirsanayd hay'adaha caalamiga ah ee ka howlgala halkaasi Elman hase yeeshee reer Elman ayaa ka dhalatay oo ah dad aad caan u ah isla markaasina aad loo yaqaano Elmas ayaa la dhalatay Elwaad Elman iyo oo ka tirsan qaramada midoobay iyo Iimaan Elman oo ah sargaal sare oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya sida sawirka aad ku aragteen gabadhaasi ayay la dhalatay oo xoogga dalka ka tirsan hase yeeshee warar dheeraad ilaa iminka lagama helin ama faahfaahsan hase yeeshee wararkayna dambe ayaan ku soo tabin doonaa geerida gabadhaan naxdinta ka dhalisay ummadda Soomaaliyeed oo gabadhaan oo ka shaqaynaysay muddooyinkii u dambeeyey gudaha xarun taxalane oo ah meel qafilan isla markaasina aysan hadda aysan gali karin dhinaca kale madasha xisbiyada qaran waa waxaa la yaab leh in filla Soomaaliya ay ka been sheegto ajendaha kulanka ayaa hase yeeshee xildhibaan ayaa meeshaani dah furay in ay filla Soomaaliya ay wado legdinta inay rabto inay kusoo hoos geliso madaxdii hore ee dalka xildhibaan cabdifataax ismaaciil daahir oo ah guddoomiyaha xisbiga UDP oo ka mid ah madasha xisbiyada qaran ayaa ku eedeeyay filla Soomaaliya inay ka been sheegtay ajendayaasha kulanka farmaajo iyo madaxdii hore ee dalka oo iminka ka socdo ay xarunta isla markaasina aan la ogeyn waxa iminka ka soo baxaya maadaama ninkani uu sheegay in filla Soomaaliya ay hadaayo qoraalkii ay soo saartay ka been sheegtay cabdifataax daahir oo qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka ayaa sheegay in madasha xisbiyada ay si la yaab leh ay filla Soomaaliya isku dayday inay bedesho ajendayaashii la isku raacay kuna soo koobay keliya hal qodob oo ah sida ugu dhici doona lahayd doorashada qof iyo cod ah sida uu sheegay agaasimaha warfaafinta simil filla Soomaaliya taasina ay ka been sheegeen gabi ahaanba ayuu yiri tani waa kalsooni xumo ka timid dhanka iyo dowladda xitaa ka hor inta aysan bilaabanin wadahadalada ajendayaasha la isku raacay waa kuwa ka baxsan doorashada ayuu yiri hase yeeshee filla Soomaaliya ayaa sidaas u qortay waxa uu intaas ku daray ninkani cabdifataax ajendayaasha ka waxaa ka mid yihiin sida ay dowladda u bixin lahayd raaligelinta shaacsan ilaalinta sarreynta sharciga iyo khilaafka maamul goboleedyada ee dowladda ayuu yiri hase yeeshee asigoo qodobadii soo goobaya goorsii horeysay xildhibaan axmed macalin faqi ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa facebooka ku sheegay in kulanka looga hadlayay shan qodob oo kale ah kow dastuurka iyo shuruucda dalka in ay saldhig u noqoto habdhaqanka iyo howlaha dowladda ayna tahay in la ilaaliyo oo aan dalka loo horseedin fowdo iyo nidaam kaliidi talisnimo ah ayuu yiri qodobka labaad uu ku sheegay doorashooyinka iyo arrimaha ku gadaaman oo mugdi badan ku jira oo muddo loo cadeeyo dalkana ay ka dhacdo doorasho daahfuran oo dastuurka dalka waafaqsan ayuu yiri qodobka saddexaad uu ku sheegay khilaafka dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ee xal degdeg ah loo helo si doorashooyinka dalka ay waqtigooda ugu dhacaan isla markaasina qof walba uu tartami karo afar gobolka banaadir iyo dadkiisa in ay xuquuq u yeeshaan in ay maamulkooda soo doortaan isla markaana hadda laga dulqaado ciriiriga iyo dhagaxaanta curyaamiyey ganacsiga iyo dhaqaalaha dalka ayuu yiri shan in laga garaabo gobolfaldadii ee lagula kacay madaxdii hore ee dalka ee shuruucda dalka hareer marsaneed isla markaasina raaligelin faahfaahsan ay siiyaan
hase yeeshee khudbadaasi ayay soo bandhigeen xisbiga madasha qaran maadaama ay filo Soomaaliya soo bandhigtay hal qodob oo kaliya oo ah inay madaxdii hore ay ka wada hadli doonaan oo kaliya doorashada soo socota ah cod iyo qof hase yeeshee arrintaasi waa ay ka been sheegeen ayuu leeyahay si kastaba ha ahaatee waxaa hadda socda shirkii oo la filayo daqiiqadaha soo socda ama saacadaha soo socdo inuu warar dheeraad uu ka soo baxo ishana aynu ku haynayna maadaama ay shirki hadda halkaasi socdo hase yeeshee lama oga wixii wara oo ka soo bixi doono dhinaca kale haddii aan u jalleecno maamulka Soomaaliland oo gabdho iyo wiilal tababar aad u xoogan siinayo waa gabdho dhallinyaro ah iyo wiilal madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta deegaanka darar weyne ee duleedka Hargeysa ka daahfuray mashruuc ballaaran oo lagu tababarayo dufcaddii ugu horreysay oo loo carbinayo inay noqdaan saraakiil ciidan iyo wiilal gabdho ah jaamiciyiin ah kuwaas oo iminka meesha ku sugan munaasabada lagu daahfurayay tababarkan oo ka dhacday kulliyadda tababarka ee saraakiisha ee Cabdullaahi Askar ayaa waxaa madaxweynaha kala qaybgalay taliyayaasha kala duwan ee ciidamada booliiska militariga badda iyo asluubta wasiirka wasaaradda gaashaandhigga waxaana laga jeediyay hadallo lagu dhiirigelinayo saraakiisha da'da yar ee jaamiciinta ah ee la filayo inay halkaasi kasoo aflaxaan oo qaybo ka mid ah yihiin ardaydii dhowaan ka baxday barnaamijka shaqo qaran ee dhinaca ciidamada u badnayd ayaa lagu yiri qaar ka mid ah saraakiisha dhinaca tababarka u qaabilsan ciidamada iyo saraakiisha madaxda ka ah kulliyadda tababarka oo halkaasi ku hadlay ayaa ku dheeraaday dadaalka iyo hoggaan ahaan ee u galeen inay dalka laga hirgeliyo mashruuc lagu carbinayo da'yarta jaamacadaha kasoo baxday ee loo carbinayo saraakiilnimada waxaana ay shaaciyeen inay diyaariyeen dhammaan qaybihii kala duwanaa ee waxbarashada ee dhallinyaradaasi u baahan yihiin iyo macalimiintii laylin lahaa saraakiisha da'da yar ee jaamacadaha kasoo bixi si ay mustaqbalka u hogaamiyaan ayaa lagu yiri gabdho aada u yaryar oo aadna u jaamacadaha wax u soo bartay dhallinyaro ayaa iminka tababarka loo furayaa dhinaca kale taliyaha ciidamada militariga Soomaaliland sarreeya gaashaanle Nuux Ismaaciil Taani ayaa ugu horreyn madaxweynaha ugu mahadceliyay fikirka uu curidiisa uu leeyahay lagana carbiyey dhallinyarada barnaamijka shaqo qaran ee qaybo ka mid ah haatan ku jiraan saraakiisha la tiriyaasha waxaana uu dhallinyaradan kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan tababarka ay nasiibna u yeelaan una dhabar adeegaan sidii ay u dhammaysan lahaayeen kulliyadda ayuu yiri taliyaha waxa uu nasiib iyo hoodi gaar ah uu u tilmaamay in saraakiisha cusub ee dalkooda dhexdiisa ku helaan dhammaanba qaybihii kala duwanaa ee waxbarashada sida dugsiga sare kii dhexe kii sare jaamacaddii iyo kulliyadda tababarka ee saraakiishaba ayuu yiri wasiirka wasaaradda gaashaandhigga mudane Cabdikhani Maxamed Caateeye Fariid ayaa isaguna dhankiisa guul qaran kuna tilmaamay in dhallinyarada aqoon u leeyihiin jaamiciin ahay ee kusoo biiran ciidamada kala duwan ee qaranka isla markaana dalkooda gudihiisa loogu tababarayo saraakiilnimo isla markaasina ay micnaheedu tahay halkii dibadda u raati jireen ee maanta dalkooda ku tababaranayaan ayagoona iminka noqonaya saraakiil sare madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dhallinyarada cusub loo carbinayo saraakiisha u jeediyay khudbad dheer oo la xidhiidha howlaha sugaya muhiimadda iyo karaamada ku jirta inta qof ka mid noqdo ciidamada kala duwan ee qaranka Soomaalina ayuu yiri madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu caddeeyey in saraakiisha cusub loo soo carbinayo saraakiishu ay haystaan jidkii qaranka lagu ilaalin lahaa waxaa isagoo arrimahaasi ka hadlaya uu yiri waxaad bilaabaysaan jidka ah aniga naftaydu waa inay ilaalisaa qaranka oo ay khatar walba u bandhigtaa qof aan taasi yeelaynina gardarooda ma qaato askarna ma noqdo waa in si yeelyeel uun ayuu yiri dhinaca kale waxa uu madaxweynaha uu kormeer ku sameeyey goobaha hurdada cuntada iyo waxbarashada loo diyaariyey saraakiisha dhallinyarada ah ee loo carbinayo saraakiisha iyo xarun loo dhisay dhallinyarada shaqo qaran oo
oo aaggaasi ku taalla, ayuu yidhi. Dhinaca kale, gabdhaha ayaa sidoo kale uu ka soo kormeeray had meesha ay siifanayaan nadaafadooda iyo wax waliba maadaama ay dumar yihiin. Hase yeeshee, halkaas waxaa ka soo bixi doono dhalinyaro difaaci doona mustaqbalka qaranka, ayuu yidhi madaxweyne Muuse Biixi oo kula hadlay dhalinyaro aad ugu yaryar sidaad sawirka ku aragtaan. Hase yeeshee, waxaa inoo soo socdo warbixin warmurtiyeedka ka soo bixi doona kulamada farmaajo Xasan Cali, ninkii lagu magacaabo Xasan Sheikh Maxamuud Sheikh Shariif. Hase yeeshee, isha ku haya calan sida meedia oo subscribe saaro gambeelka furo oo daawo wararkii ugu dambeeyey.